وزارت دور فافنتا دولة دا فدرال كا صوماليا ايا دا فرطي اذيق اي اقوم قعدرتي قيد دي سعود كا اذيق ورباهين تددوينها ورينا شكري عمر يوسف ايا مناسبة داسي كا غيب قشي وربحين تان اينا نوغا صودرتي وزارت دور فافنتا اي حكومة دا فدرال كا اهي صوماليا ايا مانت دا فرطي اذيق قيد دي سعود كا هيرقلين تا ورباهين تددوينها وحقوب جوك أها مناسبة دا مدح دا أغس الرئيس وزارة دور فافنتا مدح دا أرد صحافة دا يور باهنة دا دلك يولي بصدوك لقار كمد حسبية سياسة داد وجيد كدا فرك ورباهين دا دوين وإن ورباهنة دا دلك أي كود الشقيان انت بدن أرمها بلشا دا سيدا أوشيغيو سيهايا وزير كور فافنتا دقن كا إيد دالحيس كا إيد دولود الصومالي محمد عبد حير ماري أو مناسبة دا فوري مناسبة دا أنو كدا فوري نو geedi socodka in warbaahinta dawladda laga dhigo warbaahin bulsho sida adduunku hadda u badan yahay intii naga soo qayb gashay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna sida la socotaan dhawaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu saxeexay sharciga warbaahinta soomaaliyeed oo ay soo ansixiyeen golayaasha qaranku ay ka mid yihiin golaha xukuumadda ee wasaaradda warfaafintu ay hor dhigtay aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare intuba ay soo ansixiyeen ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu saxeexay sharciga madaxweynuhu saxeexay waxaa ku jira qodob ka 32aad oo maadaama uu sharciga warbaahinta soomaaliyeed yahay wuxuu sharcigaasi nidaaminayaa qaabka ay u shaqeynayso iyo nidaamka lagu maamulayo warbaahinta dalka oo dhan ay ku jirto midda dawladda marka qodobka 32aad ee sharcigaas warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu qeexayaa in warbaahinta qaranku ay noqon doonto warbaahin dadweyne sidoo kale waxa goobta ka hadlay xildhibaan Sakriyo oo soo dhaweeyay adeega warbaahinta dadweynaha sharcigan madaxweynuhu saxeexay wixii ka horreeyay xildhibaano waxaan leeyahay wariyeyaal badan oo la xirxiray baa jira annagu waagi aan joogno cabdiqaasim salaad xasan madaxweynaha ahaa hal qof ma aanan xirin hadda marka inaad taas ka dabaaqday oo aan muxuu ahaa sharcigan hirgelinaysid baan rajaynayaa sharcigan waa inuusan noqon sharci muxuu ahaa lagu tuuro dambiisha qashinka lagu rido waayo saad ogtahay xildhibaanna waa tahay maalin dhaweydisan sharci baanu dambiisha qashinka ku tuura oo uu ka mid yahay dastuurku oo ahaa dalka doorasho qof iyo cod in la geliyo marka kan adaa lagaa rabaa inuusan dambiishaas gelin iyo shaqaalaha wasaaradda waa inuusan noqon sharci lagu ammaanayo hadba qofkii xukunka haya ee sharci lagu toosinayo tubta toosan oo soomaaliya u baahan tahay inay dowladnimo ku gaarto tan muhiimkaa taa weeye qofku in yarbu madax ahaan hayaa oo iska tegahayaa waxa soconaya oo loo baahan yahay inay weligood jiraan waxa weeye dalka iyo dadka ugu dambeyn gudoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed batuule sheekh axmed gaballe oo ka hadashay doorka haweenka ay ku leeyihiin warbaahinta dadweynaha ayaa iyana sheegtay in haweenku ay hormuud ka noqdaan hirgelinta adeegan barnaamijkan hadda daahfurka maanta uu wasiirku ku sameynayo madaxweynuhuna uu soo ansixiyey waa barnaamij ummadda soomaaliyeed ay u oomanayd oo ka lumiya jihada haddii aysan heli lahayn sababtoo ah dad waxay dadku yihiin markay dalkooda leeyihiin talada ay leeyihiin damqashadiisa iyo u dhimashadiisa iyo halgankiisa ilaalintiisa ay leeyihiin marka inaan inta burburno oo dagaal sokeeye galno misena soo kacno aan ku baraarugsanaano maanta inaan u wada istaagno si qarannimo ah oo aan meel u wada socono haddii aan nahay mid fikirkiisu uu yahay mid maaragtay toosan iyo hadduu yahay mid qalloocan mid kastaba ha noqoto bini aadanku maskaxda iyo talada waa ku kala duwanaan karaa laakiin waxyaalo waxaa jira ay ka midaysan yihiin oo kulligood oo dhan ay waajib ku tahay inay ilaashadaan waa qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo xuduudahooda iyo etikiska iyo maaragtay meesha ay ka soo jeedaan isirkooda iyo dhalashadooda inay ilaashadaan ay waajib ku tahay shukru cumri yuusuf soomaali cable muqdisho